وقال يا ضيال كسوتشي إذا بريغا مقالة برعو ورباهين تكولا هاللي حارون تقوبل كتوكديري مقالة برعو أياك هاللي رهالي قلين مدح لقاميات كقلبيات كمقالة برعو السيين بريغا برعو يوليبا بيلاها كليد ديغا مقالة برعو كدب ربشديه كدعاي مقالة وحانا عقاشن يا ضياشن الشيغين إني ديارو يهين إني نبض مقالة برعو كلا الشقيان مدح لقاميات كاني أتشيبين رهالي قلين تاسي وحاكلاي تاغير أموتيين بيل باغ نبضيات كسو سارتي شقاقة دي كدعدي ديغم دي عيلف وين gobolka sanaag meesha galbeedka een burco waa been hore baaq si deesay wax garadkeedii odayaasheedii een waxa aanu leenahay apologize ka bixiseen ee Soomaaliland siiseen ee beesha bariga burco siiseen een waa idinka qaadanay waa idin la qaadanay waa idinka aqbalay wixii ka dambeeyayna waynu isaga iman beesha baaqa ka sii deysay ceelaf weyn waxaanu leenahay ilaahay aqoonta ku garateen aynka ee baaqa ku sii deyseen ee walaalihiin iyo Soomaaliland barnabad ugu baaqdeen ilaahay aydin dhamaystiro haddaanu ardayga bariga burcanahay labada baaq ee baxay ee mid ceelaf weyn ka baxay ee beesha biciida ka baxay Suldaan Siciid odayaashii uu watay baaqii ay ku hadleen ee nabadgelyada ahaa waanu ku taageersanahay beesha kale walaaladeena Sacad Yoonisna waxaan ka dalbaynaa sidaas oo kale in iyaguna baaqa baaq la mid ah jeediyaan nabadgelyada qaataan nabadgelyada ay noo wadadana galbeedka burco hadal wacan bay jeediyeen hadal nabadgelyo jeediyeen abaalajis bay ka bixiyeen wixii magaalada burco shaqooyinkii caruuraha iyo dhalinyarada iyo wax magaratadu sameeyeen wixii halkan ka dhacay abaalajis bay ka bixiyeen ummada qaranka Soomaaliland oo dhan iyo gaar ahaan beeshan aanu ka tirsanahay ay siiyeen war aanu idin la qaadan soo dhaweynaya labada baaq ka bariga ee ceelaf weyn iyo kan galbeedka ee burco labadaba hadal laguma tuntee sidooda ayaanu u soo dhaweynaynaa ee abaalajiska ay bixiyeen iyo raaligelinta ay bixiyeen galbeedku waa maqbuul weeye nicmaanka ilaahay bixiyana waxa ugu weyni waa nabadgelyada ayaa ka mid ah waxaanu soo dhaweynaynaa ereyga nabadgelyada ee qoladaasi ku baaqeen waxaanu leenahay annaguna barbarka iyagaanu qabanaynaa meesha la yiraahdo ceelaf weyn inta qof bini'aadmi ka xun yahay arrin baanu ka xunnahay halka waxaanu imika ku joognaa habar jeclo galbeed waxaanu arrintaas ugu baaqaynaa beelaha walaalaha arinta foosha xun ee ay caadeysteen inay daayaan baaqa burco ka soo baxay beesha galbeedka burco soo saartay haddaanu nahay beesha bariga burco wax garadkeedii arintaa iska arkay aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen magaaladu waa magaalo weyn dad badan baa deggan ummad badan baa ku nool maalin walba in dhalinyaro iyo maanta ay maaratay fadqaalada ka abuurta maaha waxaanu soo dhaweynaa baaqa si milge iyo maamuus le baanu u soo dhaweynaa wix ka burco markaan u soo noqdo xaal iyo apologies baa bixiseen waanu gudoomanay xaalka iyo apologies ka waanu gudoomanay waana ku mahadsan tihiin arrinta ceelaf weyn beesha ka bixisay nabadgelyada aad baanu idinku mahadnaqaynaa ilaah baa mahad leh aad baanu idinku mahadnaqaynaa waa mudan tihiin ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidaa aa u jawaabteen inay ku waarto nabadgelyo inuu ku dhasho dhibaato horena burco kama jirin laakiin shaqaaqadii maantii dhaweyd wax magaradka iyo maatadu ay sameeyeen haddii aa baaqa nabadgelyo ka bixiseen waanu idin la qaadanay waana wax garadnimo iyo boorajiska aa dhammaanba Soomaaliland iyo beesha burco barigeedaba asiiseen dee waa dhabadii waa lagu baaqay way beelihii dagaalamay qayb ka mid ah way ku baaqday waxaanu leenahay way ku barbartaaganahay jasaalo kheyr maadaama garateen ilaahay idin garasiyeen ku baaqdaan kulligeen ba kheyr allah ina siiyo bir rabadaana waynu ku jiraa inaynu nabadgelyada xasilinaana waa inuu waajib qoladaas waxaan leeyahay sidaas maalintii dhaweyto aynu ay soo hortay waa ka aqbalay waa ka aqbalay waa qaadanay nabadgelyana waa idigula shaqaynaynaa waxaanu jecelnahay inaanu mar kalena isu nimaadno waxa weeye aad iyo aad baan horta waxa weeye booshiiska iyo xaalka dalka la siiyey iyo dadka la siiyey aad baan u gudoonay waanu idinku habalyeynaynaa Mahad Cali Goodir Star TV Burco.